munaasabad lagu xusaayay 62 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida maamulka degmada Garbahaar, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyadoo ay ciidamadu gaadka ciyaar ku soo bandhigeen xerada ciidamada ee WV. Markii uu soo dhammaaday dhoola tuska ciidamada ay soo bandhigayeen, ayaa waxaa halkaa ka hadlay maamulka degmada, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida: cadowgu wuxuu ka naxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan hadday ay yihiin shisheeye kalkaal dabadhilif, inta uu arkay ciidanka munaasabadiisa ma noolaanayo. Inta saaka cadow dhimanayso oo dabadhilif u ah oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa hadda u taagan ay arkayaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cadow kuma noolaanayo ciidda korkiisa. Waxaan halkan wakiitaanid uga dirayaa dableyda, alifleyda, dhammaan iyo saraakiisha ciidamada dalka xoogga dalka Soomaaliyeed inay midnimada ay muujiyaan, inay dalkooda ay cadow ka dhiciyaan. Maanta waxay la mid tahay markii la aasaasay 12 Abriil 1962, qof walba oo shucuur leh hadduu oo dableeya ilaa ciidanka meesha ugu sarreysa, waxaan ka rabnaa kaasata, waxaan ka rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cadowga ciidanka dalka ku soo duulay oo wajiyada badan wato oo mucaaradka ah oo mu'ayidka aan ahayn oo dalka Soomaaliya rabo inay burburiyaan, kulligiin hal meel inay uga soo joogsataan. Waan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalintiinii, waa maalinteennii, waa maalintii Soomaaliya, waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay 62 guuradiisii weeyey. Waxaanu leenahay hambalyo aanu leenahay meel alle meel ay joogaanba ciidanka dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alle meel ay joogaanba iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada qalabka sida jeneraal Odawa, ummadda Soomaaliya oo dhan, saraakiisha ciidamada qalabka sida dableyda xaasaskooda, iyo in alla intii Soomaali ah oo farxad ku faraxsan xafladdan iyo munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta marayaan sanad guuradoodii. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed jeneraal Odawa, taliyaha guutada hooyooyinka musharaxiinta ee gobolka Gedo gaar ahaan Galbaharey, dhammaan mashruucda meesha fadhido, ururka dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad bay maanta farxad iigu tahay inaan ka qayb galo munaasabadii iigu horreysay ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Waa maalintii iigu horreysay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynaynaa maalintan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadna gelinayso, waa maalintii aan cadow oo dhan ka xorownay, waa maalintii muxuu ahayta ciidamadanada dhidibka loo aasay. Waxaan leenahay hambalya mar labaad, hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalku ha guulaysteen cadowgooda cagta hoosteeda mariya, cadowga cagta hoosteeda geliya. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalku guulaysta, guulaystaan idin leenahay. Waxaa weeye marxalada aad soo marteen waad ogtihiin, dib u laabasho ma jirto, horay u socdaan idin leenahay. Ciidanka xoogga dalka horay ha u socdo. Maanta waxaan hadalka la googaynayaa waa farxad. Hal mar oon uga qayb galay xamar doodasha Abriil ma ogiye maanta ka hor ma hor istaagin ciidamadanada sidii qaranka nagii u dumay. Waad arkaysaan maanta sharafka iyo haybadda ka muuqato, waad arkaysaan maanta. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaystaan idin leenahay. Waxaan maraynaa meeshii uu yiri maanto kale, meeshii uu yiri Abaay Cadees Ciise Kaarse, markii intaana la aasaasin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku anjeeyay, waxay ahayd oo uu yiri markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu arkay, wuxuu yiri kumaandooska anaga sidii goodka u galgalan garabsaar dabki ku gaardiyay gaadin socod, markii aan geeska arko gelidi ayaga kacday, gubaysi iyo gobanimada ma laba lis garab dhiga, laba lis garab dhiga ma aha ciidamada arada kumaandooska. Waxa weeye
أبغان عارف إيش سكر شاء الله ونحرسته وحوها دتك كتاريخين جري عيدنا الحلو قدرك الصومالي أقدم بين وح مناسبة الصحرة تليها جوتة تبنات غيبت أفرتني الزدحات عيد بدأ حقة قاشان لسر ورفاش قادم فرولة هل كانوا كو غيبت تلسك غيبت بولسك تلسك غيبت تلسك قبل نبت شجودة مارت قلنتا مشرحينتا قدوميها دك ماذا يمامل كيسة أوركنا ليردا أورك يوينك هير قبل هير دك ما وقرح لعن طرف فديه وعوش عندك بصوتنا لقرب استاجي وإلا ساعدنا قرح لعن طرف فديه آدي آد بعد يسأل وينا وارجين ما حد علينا وانا ما سنتي أنت أسك بعد وحي لديه لأواليري ما أنت أبريل معنى دورت محوي أبريل ما حيكون دلتي أبريل وحيكون دلتي حيو قدرك سمعنا مناسبة دي دوي محال لوغو آدي لابد طبنك أبريل لابد طبنك أبريل سببت لوغو آدي يا ربانا وحن كريش يغو لابد طبنك أبريل وحال لوغو آدي لابد طبنك أبريل وحا عرطة قوغا عرطة خوبك قوغا اللي يرادو وهو عرطة لابد طبنك أبريل عينك حيو قدرك سمعنا وحيو اللمد ياهي بوجا نود أبو لمدي ساس أبريل مناسبة الله قديم ساس الله برتار بعرض أو هالكاس يكتب وحالوكم مثلي بوجا روب كأول هاي كيانة أو عدو بيكون ولاته أو واحد بتكشر يا واحد بريج جوا بيكون ولادان أو جوجا سمركو داء يلمدي لبي طبعا أبريل هرت ساس الله كيانة سنة كاستال لبي طبعا كأبريل إذا بدو واحد أيود بالدكان سنة جورد الذي يجو أي سميان دولة تسيو عيداً هي حفلة واوين مرسمة حاجي فارح وربهين تعيد ماذا غلب كسيدة تقمد قربها ريا حرونتا قبل كجدو